صابرين مقاتك احمد وانا قد كايغا حما هذا قد حو وي بدا بحال كان قد ما هاني هذا مي مقشا حتى مي مقشا بل كوسو رسمي waxaan ku dhahay marka dhees qabiilka maxay dhaheen intu waxay ku soo qorayeen ogaadeen dhulbaanta nin war waxaan ku dhahay ogaadeen dhulbaanta waxba igama gelin qabiilna waxa uma sameynin hal gabadha isku dhacnay waxaan ka tabanayay waxay iga tabanaysa ma soo aan ogaadeen caradii lama galay dhulbaanta caradii lama galay dhulbaala waay warna ina naga faa'iideystaan bay rabaan waxa weeye laba qof dhulbaanta saas ii ogaadeen saas aan qabiil badiisa ay gelinina waa sax war walaal almacan anaga meel saareyno idinka wada maya idinka waxa weeye laba gabdhood oo walaalo ilmaadeer baa tihiin dadkan soo qoray ogaadeen iyo dhulbahanta iyo kan iyo adeer ka dhex baxa ogaadeen iyo dhulbahanta halkan uma yaalaan dhegaysanaa hadlay dadka commentigan u sheegayaa rasmay ayaga walaalaha labadan gabdhood run mise been baa sheegayaa idinka laba gabdhood oo walaalo soomaaliya waxba yaa marna ogaadeen loo dhicin marna dhulbahanta loo dhicin ka dhamaada hadalka meesha ma yaale waxaa ka faa'iideysanina laba gabdhooda marka wax yar iskugu yimi xitaa ka faa'iideysanina intaasaan uga baxayaa qabiilka ma garatay marka rasmay walaal may maqashaa soo in kirta gabadhaas ani ayada saa biyo u kala cabayna anaa garani beri markaa garto ana wax samaynayo na wax ma samayn kartid waxa weeye rasma raysa dad wax sameeyana ma tiide qaladna ma taqaanida qalad qofka galana waxa weeye waa la xaliyaaye waxaana ka dhex bax waan xalinaynaa arintan inaad eray caddayn ma haysaa caddayntii haddaad keento caddayn ma tiktok laga waayo iyada duwana la keenaya qofkan ku rasmi af soomaali ma garanays أنا وعلي برمين أنت تكعاي ريسان ما عرفتي ما قلي دلني رتو كلها اللي ما قرت ردي الله بقى بلو المعذرة تين ما قرت سي عرب يلكاد دز سكودو يجونا ما عرفت سي واسد عفان ما قرت أبو لقرو المعذرة dadku waxay isqabsan karaan markii war waa idin salaamay waa idin salaamay nayna raysay nayna raysay inaad erii waran marka rasmiyay inaad er macaan maaragtay carabi ilkaa dad isugu dhow iyadoo waa iskariinaan laba gabdhood ilmaadeera tiyad dadku waa isku dhacaan ma garatay ilmaadeertaaba halkaa may ilkacaseehuno anu waa gabadhi oo walaashay haddii ani aqoon ii lahaan lahayd ana u lahaan lahaa oon wada kaftanno oon wax isdhahno waa ka qaadan lahaa in erey qaal ay soo qorto laakiin qofka noloshiisa aan wax yarto dhigi kartaa laakiin ninkaygii gurigeyga maxaa gaarsiiya boo may baa ma anaga la hadlayna anaga iyadana wacayo caadada la hadlayo ma garatay dad kale nina wada xiyaanay anu wada xiyaanay ninka salaas bis ani haa kuma ani ninkeyga wada xayn ma ina der macaanay ma taqaana iyaduna waxay ku qaldantaa waa u sheegaynaa adiguna ma taqaana waxa ku qaldantaa waa ku sheegaynaa oo ma taqaana labadiinuba garbahayga baatiin ma garatay marka baa macaan hadda arinta maaragtay waa dhameeyneena ma garatay gacmo gol geel jiraan hoos baa loo dhaqay baa la yiri marka waxa sameysana der macaan leefa kan soo xir rasmiyay ina der macaan si hoosaan waxaan u dhameeyneena ma garatay ina bogliyada maaragtay gabdhahayaga isku qabsadaan anaga ayaan ka dhameeyay ninkii ku caysay anigu caysay hoos maxaa loo dhaqay rasmi dhageysa wiilka walaalka markaan soo ogaado ilaa wasiiradeed ilaa iyo awoogeeda shanaad ilaa meesha ka soo farcantan life ku soo dhacayna rasmiya inaad er dhegeyso aniga hadda hader maaragtay wax khaldan ku jiro aan maaragtay dee dad aan u gafeeyo maaragtay waa qabsan kadhaa inaad erteeba tahay sidoo kale rasmi walaal dhegeyso dhegeyso inaan waa dhameyneynaa ma garatay waxaan ku yiraahda rasmi inaad macaan hadda soo xir kama weyna boolkacas laakiin in ligu khaldamaan diidane welida marna dhexdooda aflagaadii caay ga soo qorta ilkacas dee wala aniga ii yiri daan la hadla rasme ayo ku soo ceer lahaa na rasme waa ku salaama shaydaanka horta ma naga dhamaadan iyo adigi ani walaashay atee zaabrin alxamdulilaah waa ku jeclay aniga hadda shaqo ka imid gurigan imid haddaan hadalkaagii iyo halkan baan maqlay iyo walaalkay axbulo kula hadlaya inaad er haddii ay wax jiraan labadiinaba qaladii naga dhex dhacay ama haddii ay walaashay salma ay u gaftay xaajigaagii iyo haddii kaleba whatsapp iyo waxaa jira meelo hoosoo la iskala hadlo arrinta waa la xalinayaa
سلمى هدي أي عرين تاس أي سميسينا ولا لا ولا لا هلا وقبر ولا شاقلت قبل هذا قف قصو كدعة عرين تاس وان دميننا لايف كان كبح واتساب كاروا هيا واتساب كذا وان هيا اللي بدينا به إن عذاري كدعة انت صن كل لايف كان يقدم ماشي قصو عايدة ولا لا هلا يا نظر قال أبوي شيء قاعد يقول سو أبا هذا نفتر كذا مرك جورج المها إنك كذا القصو حد قبل واحد الشا واحد أنا غلا وأنا كعرت قبل والبنة aydu wixii la dhawaa uu qaalan ka taaki gurigeeda in loo gudbo ma ogolaanay isma fahantay sax ani gabadhan ila hadaan la taagan aqoon nolihi dad qasab ma aan dadkana wada aqaan aan dadan ay aqaanina jira been mi aba oo rasmi ma kulna aan garnayn way jiraan way talaaka waa gabar walaashay hawada waa iskala socotiin waa istaqaanaan waa isgaranaysan in aad iyaduna way ku taqaanad waa taqaana marka wajigeeda arko waa laga yaabaa inaan kasoo laakiin magaceeda ma ku wiilkii ii sheegay saasay ku dhaadeen ma garnaayaan ku dhaaflagaaday meesha gashay تكان كذا سيل أقدي عينن أقيسي سامواين أفرتن جرع قضاء ما تجعله ما لايف فكتير ما لايف فكتير مش عطب على هيا القرآن ده القرآن لكوس وقرص لايف ده يس أنا ويلك ود عياريني إمش يسكس وقرصه رسمه تلفني واتساب باتشرين هذا وان كبر يا دكتور كعدي بقى كف صدي حاول شكرا هذي مرك أنا أيده هو يدي أبي مايا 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 أي مش يدو حسن وحال لقاعد نا وحال لقاعد ما برم وحال لقاعد ما برم ما دنا قونيني halkan fariisan meesheen madina way kula hadleen ina raaysay ilmaadeerada maqal dadkii magac lahaa walaalada baa kula hadlay gob iyo gobnimo ka qaado inaga jar xagga salugu wada hadlo in rasmo hadii ay salma damirkeedu sii walaal hadlaya lays dhaxdi soo ninkeegi gurgeey kama cayn lays dhaxisa kara la gelinay isaga ila wasaaradeeda cayna tee waa la dhameeyay arinta walaashay salma waan qabanayna anna waan qodo oo seedigeena waan raali gelinay dumaashigan hadalada xitaa way naga fakanayaan hadalkii waa naga dhumay walaal ka degba halkan oo halka ku wada hadlo dadkii oo dhan baa kula hadlay anaga kula hadlayna rasmi sharafta waa loo dhintay dhaqan iyo caado u milidna meesha ka soo nacnacleey sidee ba halka ka dego inaad arnaxaray markay anish oo ninkeyga iyo gurigeyga lagu soo ceynay life dhaxis sharaf noocay meesha taale maxay wasaabkii gu soo ceyn weydii waa ina ino ina daray salman wala la hadlaya wala qaban kara tiktok waxa sidana qofkay tahay marka ogaado naagta smaba garanayay balani yahay waxaan ku aqaa waxaan ku qaaday waxay tahay ee isirteed ee farci ka soo farcantay inaan tiktok ku soo caayo de wala dadku ma dar illa isoo raali gelinta salaan ka hareereen de wala this week dhaxdiisa raali gelintu waa wax muhiim ah waa raali gelin kartaa raali gelin kartaa laakiin waxa sharaf iyo qiimo kugu filan inaad waxan ka baxdid oo dhinac kala ku wada hadalno oo iyadana kula hadasho rasmi okay sabrin life ka dhaxdiis ninkii aniga caynaysan yaa masuulkay waa in life ka dhaxdiis ka dhax sheegtaa aniga inaan dad wanaagsan waa la xalinaya waa la xalinaya ina raysa walaal waa la xalinaya aqliga ha shaqeeyaa waa ku jeedaa oo aad baa u kacsanta waxna qasan tahay shaydaanka iska naarno tiktok inta soo qaadatay naxuuma ay soo cayma baadan sheegi jirin walaalay xaggaas lagu dhameeynaa salma waa gabar yar walaal sheen ah aan aqoon ay leedahay baana wani qof la tirsan ayna ma waragtay kumaan arkay wala arinta waa la xalinaya waa la xalinaya salmooy salma arinta waa la galaya aqliga ha shaqeeyo ku ceyneysa inta انت حلو دي باسمها دي السيئة يعني لايف تحيز دي دا ومضعيان يعني يقول دحيني